magaalada buuhood ay ka jirta biyo la'aan aad u daran ayaa waxaa ururka qaryadaada qurux la soo gaadhsiiyey booyada biyaha si uu ku qaybin lahaa dadka danta yar ee degan magaalada buuhood. Xaafadaha magaalada buuhood ayaa waxaa saaka la gaadhsiiyey qaybo ka mid a biyo ay soo dhinteen dad muslimiina ay kusoo hagaajiyeen ururka qaryadaada quruxso. Dadkan biyaha loo shibay ayaa waxay noo sheegeen inay wax biyaana ka soo gaadheen hay-adaha iyo dadka qurba joogta kuwan iyagoo ka hadlayo. Dhankana waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ururka qaryadaada quruxso. Waxaanu nahay xerada askarta 36 foosto ayaa maanta loo shubayaa. Waanu u baahanahay ururka, waa u mahadcelinaynaa qaryadaada quruxso. Waxa weeye dad curyaamaa baanu leenahay, dad waaran baanu leenahay, waxa weeye caawimadu nama soo gaadho. Waxaanu rajaynaynaa in nala soo gaarsiiyo, waana u mahadcelinaynaa qaryadaada quruxso. Cid wax na soo gaarsiinaysaan nagu soo wadaana, noo soo marta qaryadaada quruxso, noogu soo dhiibto. Bishii 3-aad 2022 maalin axad ah waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xaafadda Askarta. Maanta halka waxaan ka sameynaynaa biyo dhaamin loo sameynayo xaafadda qaybo ka mid ah, annagoo ah ururka qaryada quruxso oo ah urur mar walba u taagan ka shaqaynta horumarka deegaanka Buuhoodle iyo qurxintiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee bishanna sameynayay biyadhaan kala duwan oo aan ka sameynay xeryaha barakacyaasha ee magaalada, xaafadaha magaalada ee ku dhex yaalla. Runtii xaaladda abaareed iyo mid biyo la'aaneed ee deegaankan ka jirta waa mid ballaadhan, saameyn weynna ku samaysay dabaqado kala duwan oo ku nool magaaladan, kuwaas oo waayey waxyaabo ay runtii wax ku karsadaan iyo waxay cabbaanba. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ay garab istaagaan dadkan biyo la'aantu iyo abaartu hayso ee ku nool deegaankan Buuhoodle. Si gaar ah waxaan baaq ugu dirayaa qurba joogta u dhalatay deegaankan, hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha abaaraha iyo xaaladaha biyo la'aanta ee hadda ka jirta deegaanada Soomaalida, in ay halkan soo gaadhsiiyaan biyadhaan hadday noqoto oo u baahan waxa ugu horreeya ee dadkan ay u baahan yihiin in lagu qabto, iyo wixii kale ee runtii wax ka taraya xaaladan abaareed ee lagu jiro deegaankan. Waxaan si gaar ah halkan u marinayaa bulshada Buuhoodle oo runtii in ka badani ay awoodi karto in ay dadkan biyo dhaaminta loo sameynayo ay u sameeyaan biyo dhaan, in ay qaybtooda kaga qaataan oo ay waxay tari karaan runtii ay ku caawiyaan in biyo lagu dhaamiyo. Saanu maanta ka sameynayna biyo dhaan lagu caawinayo dadka danta yar. Run ahaantii xaaladda dalkeena guud ahaan ku sugan yahay waa xaalad maxaan ku raaday adag, khaasatan reer Buuhoodle. Saaka waxaan halkan ka shubeynay biyahaasoo ah 36 foosto. Waan u shubanay dad danyara oo aan awoodin inay biyaha maanta foostadooda ay marayso $6 shubtaan, isla markaana aan laba heli karinba, xataa lacag lagu heli karin. Dadkii muxsinaadka ahaa ee lasoo baxay, khaasatan waqafka u bixiyey ama waalidkood maxaan ku raaday u bixiyey, waa u ducaynaynaa dadka maanta biyahan soo gaadheenna qalbiga iyo calooshaba way uga ducaynayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto dadka muxsinaadka ee la baxayna, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Runtii waxaan ugu baaqayaa dadka kale ee muxsinaadka inay ka qayb qaataan biyo dhaaminta lagu garab istaagaya dadka danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan foostada biyaha ah. Najee Maxamuud, Salaad, Telefishka Caalamiga CBA, magaalada Buuhoodle.